وادي دني مذكرر سي وادي دني مذكرر سي وادي دني مذكرر سي وادي دني مذكرر سي واد نو اكستيشن نو اكستيشن نو اكستيشن نو اكستيشن نو اكستيشن نو اكستيشن نو نو اكستيشن نو اكستيشن نو اكستيشن نو اكستيشن ما اخبر اينو ديكتاتور وقتي كان ما انت يا لو جيرو ما اخبر اينو ما انا اخبري كرنو ما قالي كرنو وايسكا قبرينا وايسكا قبرينا هدي عندنا قبتا اغلي يس هدان وقبن مسكعدي يس هدان يقبن شرعي وهدان وقبن انا اسكا قبرينا مال هوان وكعان فدي وما يالو هوان مال كعان ها اوغادن هوانكو مركي كعان وامي اوغو دنبايس وامي اوغو دنبايس وامي حدسنتين فديست شركة ايه كتشيغا بيلوين تهوية ورمرتياد شروين ايه كخيب غلين قضياش عدقنك حبنا كترسان ميدو ومرشحين تا اللي بانا كترسان لباد عقالي بارلمانك اللي بانا كترسان بارلمانا دا قل مدوك يهير شبهل اغوني هنو هوان يدلن يرو كسو جيدا بيش هوية ayaa looga hadlay xaaladda ka taagan dalka iyo xilligan kala guurka shirweynuhu wuxuu isku raacay qodobada soo socda koow inay sharci darro tahay muddo kororsiga xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka mudaxileedkiisu dhamaaday ay u kordhiyeen madaxweynihii hore ee mudaxileedkiisu dhamaaday iyaguna isku kordhiyeen muddo 2 sano ah sidaas daraadeed shirweynuhu uma aqoonsana maxamed abdullahi farmaajo madaxweyne soomaaliya labo in si degdeg ah looga laabto go'aanka muddo kororsiga sharci darrada ah shirweynuhuna wuxuu ku adkaynayaa inuu wada kasto lagu hor istaago muddo kororsiga si uusan u meel marin saddex in madbaadada dalka ay ku jirto qabashada doorasho heshiis lagu yahay taasoo saldhig ugu yahay heshiiskii 17-kii Sebtembar waxaanu ku baaqaynaa in shir degdeg ah isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo saamilayda kale siyaasadeed ee dalka iyadoo aan loo xayirmin madaxweynihii hore maadaama uu caddaystay in uusan rabin doorasho taa beddelkeedana uu door biday muddo kororsi sharci darro ah afar shirweynuhu wuxuu ka digayaa cawaaqib xumada ka dhalata muddo kordhinta sharci darrada wuxuuna caddaynayaa in mas-uuliyadda ay qaadayaan madaxweynihii muddo xileedkiisu dhammaaday iyo guddoonka golaha shacabka shan waxaan mar kale ugu baaqaynaa taliyaasha ciidamada qalabka sida in ay ciidanka ka saaraan loolanka siyaasadeed iyadoo si gaar ah loogu digayo taliyaha ciidanka lugta taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliska oo si gaar ah ugu howlan fulinta ajendaha muddo kordhinta lix shirweynuhu wuxuu cabaaraynayaa mowqifka qaar ka mid ah dowlad goboleedyada ay ku taageereen muddo kororsiga farmaajo shirweynuhu wuxuu caddaynayaa inaysan shacabka soomaaliyeed ku matelin go'aankaas waxaana laga dalbanayaa inay si degdeg ah uga laabtaan go'aankan horseedi kara xasilooni darro ku timaada guud ahaan soomaaliya gaar ahaan deegaanada beeshu degto haddii kale waxaa loo aqoonsanayaa inay mas-uuliyadda burburka qayb ka yihiin iyagu toddoba shirweynuhu wuxuu u mahadcelinayaa dowlad goboleedyada puntland iyo jubbaland aqalka sare ee baarlamaanka federaal midowga murashaxiinta iyo beesha caalamka oo diiday muddo kororsiga sharci darrada ee lagu wiiqayo dimuqraadiyadda curdanka ee dalkeena ka hana qaadaysa sideed shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa ciidanka nabad ilaalinta AMISOM inay ka fiirsadaan ilaalinta madaxweynihii hore ee muddo xileedkiisu dhammaaday taas kaasoo ku hawlan hurinto fidno iyo abaabul colaadeed sagaal shirweynuhu wuxuu ugu baaqayaa shacabka soomaaliyeed inay diidaan muddo kordhinta sharci darrada meelna uga soo wada jeestaan difaaca hidda siyaasadeed ka soo jireenka ee xukunka sida nabadda la isku wareejinayo 4 sanaba mar taasoo udhaxaad u ah dhismaha nabadda iyo dowladdiska dimuqraadiga ee dalka ka hanaqaada toban shirweynuhu wuxuu uga mahadcelinayaa beesha caalamka dadaalada joogtada ah ay ku garab taagan yihiin shacabka soomaaliyeed waxaa lagu sheegi karaa shirkan waa badbaado qaran waa mid aan isleeyahay wuxuu salka u dhigi doonaa xalka ummadda soomaaliyeed
مدن يالي مروين وحدوكتين وحان كجرنا حلة آدو حساسية دادكو أي ورور بدن قبان وحان ربنا مركا إنان عدينو قلبتا موقف كبيشة ونأي كتاقان تهي ومدى الصومالية ماشي وقت نغاقل إسكويس كمان تان تاقان شركان وحان ربنا إن سلك أو أوليغو حالة مروكسن مرك أوغو الرئيسة وحان ربنا أنا موقف كان عدينو وحكلية صومالي أدواه وحاوية دورشو دورشو فن ده فران فرعة ده هذا تالا تلوشية تامبرا نيئة تدلكو أو هوري أوغو مريون كبت باد نيئة تنو عالم نيئة تيم مدح ويناش هذا فني أي علك أسبوع ورجيان متك هذا واحد ديدنا الأول ورجي تاسع وفرنا وحن ديدنا يوم كسر هرجينا واحد ليرة هذا كرسي وديدني وكسر هرجينا وديدني مدة كرسي وديدني مدة كرسي وديدني مدة كرسي وديدني مدة كرسي ود نو اكستيشن نو Extension no! Extension no! Extension no! Extension no! Extension no! No extension! No extension! No extension! No extension! One more sentin! One more sentin! Mau fikir galap tawakas? Hal kasa kabur tirai nana? Dagal mar rabno? Dawlan dima rabna? Horumara rabna? Wahar rabna? Dalka Somalia tu wahai kusau suadain mudo? Tasa nufarina? Wabilai taufiq. مدحدي هوري مدحوين حسن مدحوين الشيخ شريف يقدوم يورو برلمان كسقالة تومك فبراير حتى الوزارة حتى على غيره وحي كل عاي موين طل موين هب موين أدي إلى هي إدمان على دانشان أنا قلنا ما أنا جروين مستويه أي ود كان كسر مرن دلك أي كسر مرن ودي يد عنك أي وصو شبان وحي سبرين وحي كل عاي مدحوين أنا نقطوا ودك ماشي وصر هذا واحد مدن تاي إن لجوه ما موصو واحد مدن تاي إن لجوه دوره شقه لنشقي ورالك إن محمد عبد الله خلو ساري حس على غيره سد حسنا يبر لشقي هاي إصلاح بين كي أضيع شيء وح لوسمي نصبح كده مو لوسمي وأقول هاي أنا جو دتك إديك دوبك إدين هاي عن هاي ما أنا أدي إلى هاي مولد دجال ما أنا وين ما أنا أدي إلى هاي معلد دامي وين بحي وين وحق توري سنة إذا لتورين وحنو بحنين سومالي نمدا وحنو بحنين دلقات كأد أنت سحوي سنة نفتين إذا كل يمد أنا هذا نص سومالي أي هيكسي إذا كأد جعشين أنا جارت إذا كل جعل أيان إذا لسني مالين ثان بركة سنة رمضان كان مناسبة دان أنا وقف أيدي سايو وحنا أنا دوبك سومالي أفكار قاد لاي وحين كل داعي كرا اللي كم باهين خالك هذا غضب وغضبك قضب كلوات قفكو بنيادك وحاو ناكس أنو سهد الكيس اسكهور مان ولالك إن محمد عبد الله فرماج قفكو الإيدون لوي الدين وحان مليها هذا الذي يسي كبحي ورباه انت أن الجواب اسكو فليهين إذن عيد كلا لوي الدين وحاس مفيعنا كدرس مفيعنا فراغة دعايا كلاتكا دعايا إيه إن مقع كلا إيه سببك الله يلو وحي تهي قف كستو بن آدنا أو دمير لوا غركرة وحن لنا كدرس ما أقولين من أقولادونو ما أقولين من الله أقولادونو ما أقولين من الله أقولادونو الدوينة كلمة مشهد كتير هذا وار ريكوردين والوجه وقت كسيدو يهاي هذا الكمانت ماشي اللي جديها السياسيين تا ماشي فرد مشرحين تا أنا قدت مسلم أنا هاي غائب مهل نقف نقد أنت مدحويني وحال غايب بري كم مال إذا كهرت ماذا وحال غير وأنا تكون حساب تنتين سداد أدي إلى هاي نوبا دور جد هروج دور جتين أنا مال الدين تالو أن أذو قف وين هو مقام لو مدحويني ماشي وسره جاري أفر سنة لو دور تي حدنا أدي إلى هاي المحاوي سنة ولحن معقول هاي ناتو نقد واحد صورت قال ما هن كدرسي ما أقولين من أقول أدونه هدان دوبك أنا هاي هدي دليل دليل هاي هدي علم بعدي كل هاي
cid waliba Soomaaliya waxay u baahan tahay nabadgelyo cid waliba Soomaaliya waxay u baahan tahay horumar cid waliba Soomaaliya waxay u baahan tahay deganaansho lagu wada noolaado u baahan tahay in meel loo socdo iyo meel laga socdo in la heli waayo ee qof walba ka hor yimaada maxaa xala intay wax joogan su'aal adigu naftaada aad weydiis asaga adigu aad ku weydiiyo adigu jawaab u hayn waxa u sababa walaalkay Maxamed Cabdullaahi u sababa ilaahay aan ku baraynaa in kelmad nadiif ah ummadda mas ilaahay qalbiga ka soo saaro kelmadda la leeyahay tilaabta la qaaday rabbiga subxaanahu wa ta'aala xaqiisa ka dhigan tahay wax waliba oo dhacayna waxa la rabaa natagina daar u taxama joogna anaan ku sabarno adigana walaalnimo anaan kugu aqal celino anaan kula dardaarano anaan kugu ducayno in dariiqa san ilaahay ku waafajiyo in adii ilaahay inta la isjiidi karo waa la isjiiday magaaladan iyo dalkan Soomaaliya dil iyo dagaal wuxuu yahay waa soo marnay mana la qaadi karo haddii la qaadi karo dadkan hadii ilaahay qofuna kama hubanna qofu kama cudud banna qofu kama maal banna waxayna rabaan nabadgelyo waxay rabaan soomaalinimo waxay rabaan walaalnimo waxay rabaan wada deganaasho qodobka kale hadii ilaahay waxaan rabaa bulshada caalamkana halkan baaq ugu diro dalka soomaaliya waxaad ku tarteen waxaan ognahay waxaanan ogeyn dadka soomaaliyeed ma ahan abaalaawayaal ma ahan waxay dhisteen anay bilaa macna ku dumiyaan waxaan joognaa waqtigii adii Alla idmo aan xisaabtami lahayn waynugu filan tahay aqoonta ilaahay na siiyey iyo diinta islaamka aan ku dhalnay dalkan aan haysano anaan dhowrano isu run sheegno waynugu filan tahay kaalinta aad ku leedihiin waxaan idin farayna maahan bulshadaanusu waxay u baahan tahay doorasho lagu wada qanacsan yahay lagu wada qanacsan yahay lagu wada qanacsan yahay waxaa laga yaabaa haddii bulshada aadan ku dhex jirin waxaadan ogeyn oo wara oon jirin in lagu sheego waxaan u baahannahay dowladnimo waxaan u baahannahay dowladnimo waxaan u baahannahay dowladnimo la wada ogol yahay maalin dhaweedan waxaan ka sheegay shirkolo ofishaale hadalkii aan sheegi lahaa haddaan galabta la sugi lahaa meeshan ciriiriga waa dhibtoo lahay waxaan rabaa laba meelood oo yaryar aan dul istaaga meel waxa waaye beelweynta halka fadhida aragtideeda ah xarafka halkan ku qoran oo la yiraahdo korsiima ma ogolin horta korsiimaan idiin macnayna muddo dheer inaa iga maqasheen aan u malaynaa anoo layaan wax la kordhinin weligayna waa necbaa jiray sababta xildhibaanka labaatanka sane aan ku haystana waxaan aaminsanaa dadkayga inaan wax ka soo helaayo mar kasta markay afart sano dhammaatana dadkan ku noqon jiray waana laysoo sii jiray marka aniga waa inaad ii sacbisiin marka kalsoonidaas maadaama aan idinku qabo kuwale waxbaan dheeraynay oo muraalaawayaashaa shalay maahe daraadan sheegay oo xildhibaanada waxaan rabaa inaan idin baro sida dalku u shaqeeyo baarlamaanaduna ay u shaqeeyaan baarlamaanku laba golo waaye golaha shacabka iyo golaha aqalka sare la yiraahdo isku awood waaye madaxweynaha isla doortaan sharciyada midkii golaha shacabka soo mara ayaa kan kala gaara madaxweynuhuna wuxuu saxiixaa sharci labadaas aqal soo mara madaxweyneyaashii saxiixi jireenna nasiib wanaag hortayday fadhiyaan ma dhici karto in hal aqal inta wax sameeyo madaxweyne saxiixo waa sharci darro absolutamente oo in la diido intaasaa madaxweynaha in lagu rido xaq wad leedihi marka waa dhacyo iyo waa fulaan iyo waqtigii ka dhammaada waxaa ka daran sharciga dalka wuxuu u qoran yahay dadka soomaaliyeed waa inay akhriyaan ay fahmaan af soomaaliya uu ku qoran yahay hadduu madaxweynuhu saxiixo sharci labada aqal aan ka imaan macnaheedu sharciga dalka u diiday sida meeshaasaa wuxuu sharcigu leeyahay xilkaha looga qaada leh hadda muxuu saxiixay marka resolution wax la yiraah resolution muxuu yahay un miyaanaha anaga unka resolution ka soo bixi jireen resolution uu saxiixay waa mabnuuc in resolution la saxiixo soo jeedin waaye waxaasu nama anfacaan ama waxaa saasa la yeel ama saas tala soo jeedin waaye marka taas uu saxiixay oo nidaamka aan waafaqsanayn waxaa soo baxay resolutionkaas xaguu ka soo baxay golaha shacabka 17 qofood oo kamid uu ka soo baxay waxaan rabaa xildhibaanadii maalin dhaweed joogana qaarkood halkay fadhiyaan waa beenin karaan kooramka baarlamaanka golaha shacabka aqalka la yiraahdo 139 uu ku furmaa waxba lagama soo dhex saari karo hadduusan intaas haysan 17 qofood ayaa ka soo baxay resolutionkaasuna marka
أسوغونا وحجر ما دارين وحليرا يا صو ساري كرا لبدا أقل ما صو ساري كرا أيضا نينا برتين يباهن تايل صو ما ساري كرا لبدا أقل هدي سوتغانا وحلو قصو هشيي أو أما قد دارش كييمت أما قليال كييمت أما دولة قبلادية دولة دار حكيم دولة هشيي أي شرعيي كران سيدي كي 17 سبتمبر أي شرعيين وكالي لماذا أغلى شرعيه وحيرهن عقل الدردة أنت عليك إيه حشرة الدردة ولقي مارك وحيرهن وحان جبين شرعي تضبيه طوانك هشيس كأه ما يقع جبيك رأى وأغلى كلا ولا شرعيه واجبين يجرين محمد مرسل ما دقي ستين هذا كور أصالة أنا قوم مسا ما ينكره أغلى دون مسا ما ينكران كررسي لماذا أغلى مسا ما ينكران أصالة ما دقي ستين كاسة هذا الكادر نو قدام بمحمد مرسل وكيم على دوت آت شاكتي إن آت حتى شاكتي إيه إن آت شاكين دان كملي أوليك مدح ويناها وصاحب كايا أو هاد حلكي كردم مادي ما مغلي سين أصول هاد كور أس ماشي محيه هاد أس وإشة ماش برتو أي سارن تهاي نينك هاد يان دوت لساري كتاب كهاي أصول كهوس قد بيها هولي حاف هاد كور داو سوقري مالا دارينا الغو داري ما انا غونا داري سما اصول مدغي سنيسي اصول بلان لاو كالاواي مدغي سني ناسكا مركا داتكا صوماليات واني سوى نوع اصوكا تومين دالكا وحبالا مدري وقتك على وهايستا وحاربا هالكل من الوبا اذا مدان هالكل مكدا اذا نوالا هالي مالمور نوالا هالي هادنا ciidan madayni waay sharaf kala hay oo dalka loo dhisay oo intaan ogaahay afar dowladood ay soo dhiseysay meel fiicanayna marayaan hadhex gelinina siyaasadda waxaan maqlayaa magacyo duufaan la soo kordhiyey maalintood waxaan la hadlay gorgor iyo haram cadan la hadlay galabta duufaan aan la hadlaa duufaan yaan duufaan oo adinkiidin qaadin duufaankiina ma ahayn dadkiina kan leexda marka dambe duufaan ruuxiisan macneeyayna iyo waxa uu yahay laakiin hadda galabta waa idin digeyna walaalahayna tiin ciidamadeena tiin sharafkiina rabna yaan la idin fashilin duufaan iyo gorgor iyo shabeel iyo haram cad iyo ma aha meeshan hal ciidan waa dalku ciidanka military iyo ciidanka police iyo ciidanka nabad sugida iyo ciidanka asluubta ciidamada Soomaaliyeed magacooda la yiraa wixii intaas ka baxsano sharciina ma aha nidaamna ma aha wixii magacyo kala watee aad aragtaan oo dadka wax u dhibaayo waa la iska dhicin doonaa hadii Ilaahay yiraa ayagana intaasan uga digaya aad iyo aad u mahadsantihiin warka waqtiga igu yare dawladnimadan wax yar ka sheegi lahayd laakiin intaasan ku soo kaabinaa aad iyo aad u mahadsantihiin salaam aleekum waraxmatullaah.